السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن تي وناكسن داود يلوا هذه هاي نسكو جوي من شرني برنامج كيني هل أبور كهير قلي وآل أباد كداوتان شاشة دا ستار تي في عوح برنامج كمرتي جو أهل أبور كهير قلي سعيد حسن محمد أبوان داد هي أبوان كسر دو برنامج كهل أبور كهير قلي عو نقول عوين سو يا شاشة دا ستار تي في ولا الورد ما حصلت هاي الحمد حياة وان كسر دو هاي halka wax ka salaamaya dhamaan umada islaamka iyo cid kasto luqada aan ku hadlay fahmiisa Soomaali fahmiisa gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa halwadeenada televisionka Star TV gaar ahaan adiga Axmed Xayaada waa la wadaa markaa een waad mahadsan tahay maxaa la raadahay abwaan dadahiye waynu ugu dagaalaynaa caawo maasooyinkiisi oo halkan jacayl iyo tahriib iyo waanaba isku jirta abwaan intaynaanu barnaamijkii iyo maasadiiba caawo aanan dhex mushaaxin kulana caweynin daawadayaasha TV-ga inaga daawanaya abwaan dadahiye waa kuma een abwaan dadahiye wax weeyaan waa halabuur daayar taariikh markii hadku 1994kii yan ku dhashay degmada leedo Ceelifween ee gaar ahaan intii ka dambeysay noloshayda dugsiga hoose dhexe sare waxaan ku soo qaatay magaalada Burco iminkana waxaan ka diyaariyaa kulliyadda loo yaqaan geology jaamacadda Gulls University second year baan senior baan ka ahay iminka ma sha Allah waxaan ku soo dhaweynaynaa in abwaan dadahiye horta aan kula kaftamay ee dadahiye waa naanays maxaa marka muuqaal ahaan aan badhadhan ahaan maskaxda bilaadanka ay rogroganayso maxaa dadahiisa ee abwaan sideebay kugu baxday waxay ugu baxday markii aan dhalinyarta ahayn adiga had iyo gooraale markii dhalinyartu yaraan kale waxa mashquul ku ahaan jireen sidaan taariikhday hore iyo dhaqankii Soomaalida iyo waxaas aan magaran sawdib joogo deynada dhalinyarta ma ku yaraan waxa akhri soo maxad ku falaysan kuun jiray hidii iyo dhaqankii Soomaalida aan dadinay gada ciyaarta gada saasay igu raacday markii dabeera abwaan dadhiyeba en waxa naga dheeraanina shaashada Star TV na ka dhaqaaqan waxa nala jooga abwaan dadhiye wuxuu inoo haya maasooyin qurux badan intii jacaylka hayeen oo noo soo dhawaan doonta maasooyin jacayl ina la wadaagaya gabayga ugu horeeya waa hayaan xageebin u hayaamayna talow en maxaa la raadaa in dadhiyo wal gabayga hayaan waxan ka tiriyay waaqic jira inkastoo suugaanteedu badan tahay hadba wixii dalka ayan ku soo kordha iyo wixii dhacaya iyo wixii inay soo wajahaba en gabayga hayaan had iyo goor ayriga hayaan wax la yahay saw ee marka reeruhu guuraan marka ay meel dhow guurayaan wax la yahay geedi marka ay dhowr habeen si dhaxyaan wax la yahay hayaan marka waxa arkay ummadii reer Soomaaliland oo hayaanti gabigeed tahriib wax la yahaydo u kacday tahriibtaas oo markii aan arkay deyn wax joogsanaya in aqli ahaan habeen baan fikiri waxaan isiri war maraad baan dhaw wax la waayo doonaa 14 jir ilaa 18 jir dad u dhaxaysaba extension baa ku dhici doona dhalinyarta gabigeedu waa dowr goyn doonta haddana waxaan si gabay hadii ilaahay kula qabanayo in wax ugu filan oo ugu hogo tusaalaya nolosha Yurub ka jirta dunidu sida imanka Afrika loogu soo jeestay in xilli xilliyada kamid dadku cadan u kici jireen oo maantana arkay soo dhaaraad halka dadku hoganayaan markii xiga Yurub laga soo laasay maantana tana loo soo socdaa marka gabiga hayaan sababtaas ku tiriyay haye bal aan hayaan aan wada eegno iyo abwaan dadahiye een gabiga hayaan wuxuu horanayaa heegada daruurtii iyo cirko soo hinqaday waaga ama hogol mirtii xalay daado lagu hayaamayo waa loo hawan yahay tixdan hidiyo abidkay gabi hibashadiisana qaan haybad iyo luuqe wixii dunida haystaan marka habu tilmaamay aan higaad soo caawo kaloo haybad leeyahay nin waliba wixii ku habsado gabi ka horshaayay aniguna halaakadan dhacday lagu hayaamayo kama haysan karay murtida waan hurayay haliyadii dalkeena markii gacanta loo haasi hayjad iyo markii wada mareen badaha hoostooda iyagoon haraad iyo mar qura hiifba wali arag iyagoon hujum iyo dagaal subax ku hawshoonin iyagoon habeen qura ku ladin gaajo hari weydii ayuun buuhleel baasima wiilba hari waayay inta jeelka loo hoyay baan ruuxna ka hadlayne inta habaaska lagu dhaafay haad ku faganaayo iyo inta badaha ay habaysay bahal ku hiigaayo boqolaal habaal oo dhinto ruuxna ka hadlayne boqolaal habaal oo dhinto ruuxna ka hadlayne haysaligan tan laga hodmo waana la hubaaye haysaligan tan laga hodmo waana la hubaaye halkay ku hadriyeen halkay ku hadriyeen iyo ku Yurub had mooday hanfi iyo waxay kala kulmeen nolol huleel badan halkaygii ayaan ugu cushay hilowga yeeraya iminkay hadana si wadan wiil hilowgii hunguruxma darteed bay in badan halis ku daateen higada iga haysa wadno haar dhamayay hays haligin tan laga hodmo waan la hubaaye taariikhdu hore tan hadan dib u yar hoogaansho adan bay halqigu aad jirham isku tuuraaye markii xiga hilaac baa ka baxay holan dusheedii dabayad markii lagu hinqadeel isbi heli waayay hal santi hadii lacag ku tahay ruuxna heli waa waa duun lahayn sadayn badan tan iyo haabiili hays haligin tan laga hodmo waan la hubaayo halkan la kala boobaya oo hubaal dhabay hindisi cadaan ku ahaa
حفقر نهرتيه هودي وحي هاي بصدان هر عويناي هرجسيه وحي دونيان هر ذي الدولاضي هندل نعس إيوبان وين ويل هبين شري حيس هليجن تنا لجهد موان له باي حاجة سكويجي هاي حيس هليجن تنا لجهد موان له باي ما شاء الله وحويان حيان قبيه حيان نأنت عنك كاني ما إنه أبوان مركن للي هاي سوغان أم بقبيا وحشر الله باي دور سفؤاد لجهد تراعه أم بوه الدراع قبيا سو حلارنا يقف كسو هديستو فاميلي كيس أم بكي هو أم بكي أبو أيوم هديستي أم بوه هيبد إسق إلى هاي قف كجار أسيه كمن أران كرنا أبوان دادي هي ما أنت إن سوغانتي سو حكوا سلاسنت تحي لبا دعمت. والله حكوا سلاسنت تحي والله ما سنت تحي وهي بكنتي. إن هدنا وعمليا. إن أنا جوا هذي مكسيد هن وحنا هاي نكى شناد يترصدا إن سيرد داد قبيا ضاع. ووجي أباهي كيكوسي إنتو قبي ترين. ما شاء الله. وأنا أشاهد أن هذه المشكلة هي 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 أن مستر وين سوير محلل هذا اللي سوير تاي تاي أنت إنه أقول ذكرين باق تعيل محلل هذا أبو أندادهيو محلل هذا ترى تعيلكم حد كأم سنت تعيل كرت وحش رمي هاي حاول تعيلك وحش له وأنا ضريهم كو أبو ران نفهم بلادنك وأنا وباه شقف كقف وباه نيو مركز ضريهم كاس أي بري حل حلي هذا كم يسوي فصاري حلي قاسولو وأنا ضد يرا marka inaan aan jalaayo hawl naga dhaxaysay aanu badan sheekaysanay ayaa dadashada waxa leedahay mustaqbal iyo meel lagu socdo anigu marka dibba garoonkayga wax baan ku haystay meel aan u hayaabi doono aan u tagi doono aan ku noqon doono yana meel bi ku haysati anigu waxaan islahaa goboladina waaweyn marba mid iska dega wadankiina aan ka bixina dhilka barwaaqooyin kale miigaaga saddex bilood ee imika gugu iyo dayrto kale miigaa wax ku qurbaani ma jiraan أفضل حس تجا، أنا هجيل يو حي لا يدا سقطه، يدو نشوا واحد وضطها با، لما تشيني ريكلا وضطها، أو واحد بدون يستأنت أنا هكذا كوسير إنه أنا يعني نورش أنت هو تنبسا كو قادنا ميل يهال بريطان، إنجليز كلو خاله يقانو، أي دون يسا، هبين هبين هذا كم يدبانو يبغى حكوري، أول هالدي هرت ميوك تهدي أنا واحد ينور شيء، لما كحلي جي جور كل ما يسكسو دوي هاي، ده نورش إنه عصير نقول دهنا، ده ما حد كقبتها، كا أنت يوم رايدا شفتهاي. waxay tiri waxas wax aan suurtoobay maaha in waxa siigada isku qarinaa saabul baad jaleen naa walaal maaha aan ku jaleen walaal ilaan ka jaleen oo joogna ma jirtay saahila hadlinay maxaad ileeda ma jirtay ha ku beerana ubaxyo wax ku beerano inanta habeenkii way tagtay waan garacay way qaban weeydi habeenkii baan si hadaan Soomaalinahay Soomaalidu waxay wax isugu sheegto suugaan baa wanaagsan kabe ku qancimaan si habeenku habeenka gabiga baaq jacayl ugu urti wayaan kabe oda eegna hadaba baaq jacayl su'aalaha iyo jacaylka bacaawa abwaan dadhiyo weyn la jooga su'aal kasto miskaxdiina ku jirto inoo ga faa'iideynay oo inoo weydiinayaa balba maasadii amba gabayge baaq jacayl aynu wada fiirsano maasada baaq jacayl horansa baada gabay guweego yar baan power ku lahayd deel qafna lama beegsado iyo ereya beeneed ee baratisna leeguma xantiyo beedgaar ma leeguma xantiyo baratiskiisa iyo indhaweysa beedkii ma marin باب كسيت هاي وحسي عاوي جوسو بحشو بحد لا ترى بهلي وتعال باي هلاي بلا نوع قبيب بري غادي هوين كوقت كم بيركو تبية من هذا بيلك هلاع موديسو يو بح بدا ما يا يا لو بيرا تعال وإبا يا عيب شارع إني أرجع كتعال وكوب بوجان هاي بوجا قد كطلع رنتي وأنا برضا بلها الدنيا ده وحي بليس وين شو كتب حسنا هوين كودرتها يا نو بال مري هاي بوكسي سو بوك تنلها وي بالبليس هاي بقول صنع هدية عم بصري بيت كود بعدنا ما باب ورنتي عاشقي بيركها عيب بدان ثا دير بان انت dalfo kaar ka barqadan ku eegana wadnuhu way babanaya bacad iyo waxaan kula nabcahay dhawaan bilic qurxoona inay Britain iyo barafkan rabin baladka gaalada ee bancada iyo bari baan ku geeyin baran ugaaleed oo aan laga soo lisaad beeg ku dhameysaa boqolalida bad barqada baalka roogaysaa bana hareeya qalbaalaweyn bad isanay soo booqashada maalintii boqol qof gaadhay higa baadin bilaanayaan baari ku noqonay balad fog hadii aan qabtaan waayo kala baadno bartu ku ogaabo qalbigu baaq u dirayaa haylaba bogleyna wadnaha hay'ad charin beene ogsoono barbaarti aadan kala soo baxay ogsoono barbaarti
adu kala soo baxay abwaan daadihiye in abwaan inagu wali jacaylka ka baxaynin ka waran waxa jirta dhalinyaro farabadan oo imika jacaylka matasha sida filin u daawanayeen unbay jacaylka matalayaan kuwa iyaga ma isleenahay talow hablihii iyo inamadii way inagu soo bateen inamo hablo kun hablood u sheekeynayaan bay inamo hablo maxaa la yiraahdaa dhalinyartaada kule asxaabtaada way ku jiraan ma isleenahay jacaylkii bariyaan xoog buu dhalinyarta ugu soo batay talo maxaa sababay inuu jacaylka awl qof qof fal oran jiray qofka hebel jacayl baa hayaanba inanbuu jecel yahay waa la bartimin tilmaamaysan jiray laakiin iminka kad aragtaa wuxuu qoonaya jacayl baa haya inantada aragtaa waxay odhanaysaa jacayl baa haya talo sidee min soo oran karnaado abwaan waliba xaggii jacaylkana waaye arka wax weeyaan xamday horta erigaas weer aad iyo aad muhiim ah waana waaqic jira way jira dhalinyar badan oo habeenkoona beerkaas hayoole jacayl baan haya waxa rafudaatay qaabkii berigii dadka ugu dhici jiray qaabkan horta ka duwan berigii hore ragga ayan hablaha wax dheerin jirtay markay intaas uu sameeyay la joogo inaan qurux badan inta ka iska dad ay raacteen oo iska hayn jireen markay intaas hablaha lama gacayn wax loo bixin jiray timiro triig cusub waxa loo bixin jiray laakiin sayminka de horta waxa dhalanaya boqolaad meesii cirka soo daateen dadna inamadiiba way isbedelayaan midda kale waxa jirta jacaylkoo kii caadiga ahaan ahayn jacaylkii hore wuxuu ahaa jacayl taarged leh oo qofku qotama laakiin sayminka waxa weeye hadba lamar facebook ayaa postada wanaagsan soo dhigtay baa laga jecelanayaayo bil ma kala jecelo haddana midka whatsapp laga baranayaayo waa iska jacayl yar simbal weeyaan maxaa la yiraahdaa halkan waxa idin ino taala maasa technology iyada laftirkeeduna ku yar salaysan dhinaca maxaa la yiraahdaa in technology-dan imika xoog loo isticmaalo haday tahay de facebook haday tahay qalabadii kale la keenayayba mis oran karnaa intaan inuu maasada u gudagelin jacaylkiiba iyadaabu ka dhalanayaabo oo watani wada screen touch la wada sito halka ha iyo baby la iskooda qorayo waa runtaa technology-daas waxyaabo badan bay keenta beriga aan tirinayay gabiga hore hayaan lahayd tariibta ee dadku hadii ugu caaray wax ku beeskarayaan shaqalaan baa jirta marka horeysa weydiiso wax kunaa shaqalaan baa jirta waxaanu tariibina dabeedna waan yaro fikir waxaan sinoo shaqalaantan dee laafar kunaa shaqalaantu ka jirtaa tiinan maxaa calaamadiya baan siri midda kale adduunka oo dhan wax lagu soo kusoo kordhay wax la yahay teknolojiyad berigi hore marka baadhi ree qaadi jiray boqol inana way saari jirtay boqol kor ugu jirtay iminka touch baa la taabanayaa wiish baa ka tuuraya xaggaana wiish baa ka tuuraya wax taar baa jiri jiray kii baa loo geli jiray qosaas dadku mar boqol meel tuulo loo garaaci jiray oo lacagta loo guri jiray iminkana qof walba moolkaas jeefka iska istaaya markuu garaaci maayo taarna heli miisa qof garaacto dabeedna waxaan is yiri iyadoo intaas wa jirto habeen oo telefishinka daawanaya ayaan daawaday filin la yahdo robot oo waxa lagu matelayay jabaan dadkaba waxa u keenaya cuntada filin kartoon waxaad muddo kartoon oo kale aho qof oo kale qaabqaab la samaystay dibna waxaan yaro fikiri dadkii nin walba ka cabinaya shaqalaanta haddii hudheladiinu soo iibsadaan kaasoo kale dee intiina mutalaba ahaydna tariibisaaba dabeedna markaasu gabagaas ugu soo dhaca gabaasu xoranayay technology baa la yahdaa dunidii qofkii tacab lahaa lacag ku taabayay dunidii shaqaaluhu tarmay ee la istixgelinayay waddankii tashuush baa ku dhacay oo waxbaa taabtay aradkii ee tuu alif halkee mar lahayd tuu qulaa gala halkii laga tuu qof ka shaqayn jirtay laba qof waa ka shaqeynaya imika tuu alif halkee mar lahayd tuu qulaa gala technology-gan ayaa naga qabta waanu tubanahay tilmaanta intaa kuma eka oo taaf dhan baa hadhay tusaalooyin badan bar mar dhow miiska soo tubiye tokyo sidaan ka arkay toronto aageeda hudheeladii tabeewda degantii ka tamar weyn dalabkii la turiyay waxba taagan meeshii tilmaanta insaanku eego taagna kuwa dhow tu kastoo tiraahdana tabtii kugu soo dhigee tacab xumada waxaan ugu wacan teebkan soo baxay toddobaatan camal xumad ishaa toban shaqaysaaye technology-ga ayaa naga qabta oo tobanahay technology-ga ayaa naga qabta waan tumanahay in ulah waa maaso ku salaysan iminka dee sidu adduunkuba dee maxaa laraa marka laga tagaba africa adduunkii dhammaaba isbedelo qof kastaba waxa u buuxiyay booskii qof u buuxin lahaa maxaa la yidhahdaa electronic kaba soo qaadba iminka walaal inagoo hargeysa joogna ayaa laba qof toban qof oo meer isku fadhiyo sheekaysan lahaa horta tan la yaabay baaba aba dee in maxaa lahahdaa abwaan daadihiyo maanta dhalinyaradeeni oo saa u fadhida oo tobanba lababa meel ku jeedaana mid kastaba laptop iyo ku fadhiyo taa maxaad iyaga suugaan uga sameeyay wada dhalinyarada ma wacyi gelisa ma tiraadaan war walaal sheekeysta faa'iido ka soo dhex bixi doonto oo mid kastaba fikirku aaminsan yahay buu ka kala ogaan doona laakiin mid kastaa midna whatsapp buu ka hadlayaa midna facebook iyagii fikirkoogii baa lumay marka maxaan ula talin weynay inagu adeen tihiin weliba dee qaybta ilaahay haybadda u siiyey gabayga iyo weliba aftahanimada dhalinyarada intaasoo dee soo jeedin karaya mar kaliya qalbigoogii maxaad iskugu dayi weydeen mar kasta inaad wacyigelisaan horta waa arrin aad u wanaagsan dadkuna iskuma jiraan dad horta bahalkana iyagu haystaanba wax kale
oo hadaa sido asle waxa uu xadiray xaga suusla qosliya kaliya iyo mar walba waxuu taaban yahay qosol ku jiraya de ninkii garanaya laakiin sidoo kale ku soconayo sababtan uu nool yahayna garanaya de kulliyan uu joojin bay u kontrolaya oo doono maayntoon wax ku soo urunaya but laakiin si wax weey arin xarka goosatay oo wax waan ka oran doonaa laakiin si wali xakamaan oran laakiin si loo qabta de waxyaa ka farabadan baan xataa laan qaman kar laan hayo laakiin si maanta internetka dunida oran de qabsaday walaal si loo jeeyo waskaaga taxamday in way tahay inta aan kaga nimaadno kaftan iyo sheekooyin gaagaaban oo is weydaarsanay maxaa la daa abwaan daadihii wali barnaamijkii bartinkiisa baynu ku jirnaa wana in la jooga gabay waxaan haynaa surbacaad marka la yiraahdo talo heesti surbacaad baa la wada xasuusanaya laakiin ma aha buuri in gabay ku saleysan maxaa la yiraahdaa jacayl iyo surbacaad waa gabay siyaasadeed maxaabay ay surbacaad maxay in maxaa la yiraahdaa in dhaxgalo iyo gabaygi waliba hor dhiciisa adigoona tusaaya gabayga waxaan tiriyay bishii 2012kii 2015kii habeen aniga ka soo baxay magaalada Burco oo ku soo socday Hargeysa ayaa waxaan soo marnay afartii baan ka soo baxnay Burco gaari baan suuqnay habeenkii dhamaasi ayaan arkay waqtiga oo dheeraaday oo gaariga aan gayoonayba tii noo hansiri imi ka Soomaaliland bartankeedii wax xagay ka xigay 100 km wax xagay ka xigay dhinaceeda kalena wax ku socotay Hargeysa xagaana inta soo kilometer ka xigto wadanka inta leeg ee hadana amniga inta leeg ee dhexmarisiin ee horumarka dhinaca inta leeg ka jiro waxaan taraaf ka haystaa waxa ay isweydiin tabadna maskax ka shaqaysiye waxaan siri intii wadamada ictiraaf kala siinayo inaan shuruudii lagu xidhi jooda maaneega markaan wuxuu dhan arkay ayaan yara shakiyay dad badan oo meelo kale waxan qaltaagayna waan ku qancinayay gabayga oo dalkan iyo sida uu ku yimaan uu yara taabanayay wadamada car adduunkana baaq baan u dirayay inkastoo salwiyo wadanka Turkiga la yahay xilliga dalkan iyo dalka la yahay Soomaaliya iyo Soomaaliland uu waday gorgortan siyaasadeed qaabku wuxuu waday isnaan salwiyo xilliga marka gabaygan saas ku yimid surbacaad baa la yahdaa hay surbacaad aan la wadaagno daawadayaasha walaalo gabayga surbacaad uu xoraan yahay saada gabaygu maalintu simaan sax u tilmaamay kama suulin maansawin kan sawdka kulahay samiciyo dhagaa yar suga weega sugeysiin samiciyo dhagaa yar fura weega sugeysiin dalkan aan ku suganahay hadaan yareeyo suurayo subaxii timaada oo dakhliga waa siyaada amniguna waa sugan yahay sayri cadawgii calankeenu waa taala suray meel sareeda leh ee Saudka Raxmaanka ku qoran iyo suuradaha qaar ee saxar taabanaya ma jiro suurka ka horow ilaa maanta suurka la fufay baan leeyahay wax ka horeeyay ma jiro saxar taabanaya ma jiro suurka ka horow weesad bursi iyo qabiilkii ma jiro waa la siman yahay khayraad la sugay iyo baduhu waa sabeeyaan sabuus iyo qabiilkii ma jiro waa la sabuus iyo qabiilkii ma jiro waa la siman yahay khayraad la sugay iyo baduhu waa sabeeyaan si kastaad u eegto dalkani waa mid saanacan ee hayeeshay su'aal bay ugu siya meenku si xiwaye ictiraafkan leesijiya saaki ugu weyna 30 sano hadii ay tahay iyo saacad gudaheedna ka socdaal meena qalbiga waa mid naga suran hadii carabka naga saaran tahay subax ma joognin mar uu maan ka wada suuli lahayn sanacadii weyle sahayni nimay la tahay ma samreen tan iyo 7 kiis samabad iyo beerkii xushaan cid ka saareen maanta oo sidkee taagan yahay ruuxa suuga isugu waayay surbacaadkan imaan soo marinay sabiye weeyaan imaankii sifrarada toshay ee suuqa geel waayay sadex dhexay habeenkii raggii soolka miraynayay si kaawayaash iyo raggii suuqa lagu laayay salaan iyo wax naga muujin sabab xusuusad saldhiga janada iyo deegaan suuban bay tagi sumcadan ku noolahay iyo raggii suuxulka noo taagay halyeedii xurnimada sidkay ee calanka noo saaray hadii qarsalaankii hayaan saatir mahadii iyo kuwa kalena way soo socdaan waxaan dheereeyay aqoonsigeena Soomaaliland waan sugeynaa 30 sano hadii ay tahay iyo saacad gudaheedna ka socdaal meen qalbiga oo mid naga suran ingiriis salaan dirham ma saaka dirayaa ee socodii Washington iyo ilaa seeska kinada oo dhan faransiiska Paris ku sugan sabada Norway ba Suudiga karaamada leh iyo carabsinteed oo dhan Turkigaana kala suucaya dhinac sal saaraya hal su'aal oo idin seegtay baan yara sugayaa sibra dheerta geel iyo arigu kala si weeyaan laba dalo sida kala ahbaad isa suulaysaane saac iyo dhaq kala furo saaka kala guye waa tahay surbacaadna inta aan kaga nimaadno abwaan daadihii waka in maxaarada Yurub iyo qaaradihii iyo mid kastaba inoo raadinaya maxaarada ictiraafka Soomaaliland insha Allah waan heli doonaa wali waxaan ku sii suqeynaa gabagabadii barnaamijka hal abuurka hirgalay waanu jecleyn caweyskan caawa inaad nala joogto abwaan laakiin waqtiga ayaa ciilayo maxaarada xaggaas buu inaga soo gurayaa waxaan ku jirnaa wali maasooyinka jacaylkan idin balan qaaday baan ku dhex mushaaxaynaa
sahwi waa maasa jacaylka waxana ino tirinaya maxaa la raadada dadihii intaynan u gudagelin wali jacaylki de kabaano en kamayn suulina way inaga ku dhex jirnay dhex mushaaxayna maxaa ma sahwigu muqafuu ku dhacay ma inaan buu ku dhacay ma inaan baa sahwiyay kalmadan sahwiye jacaylkan maxaa isku keenay en sahwi waxa keenay en waadigii ogaa gabaygii hore ma keenay intii tiriyay ayay u cuntay way wixii aan akhriyay u cuntay wayn ki hore uu ka daadagi wayba marka wali waxay ku saadkasanaysay xeerkeedii aha awl baafku ka ahay jacayl dhaba kama ahayn kii baan leeyahay inaan sahwiyo imika wax allah waxaan ku suganahay haddana saacad ku jiro iyo haddana soo ku jiro inaan sahwi taaganahay 4 saacadood marka tixiro gaabana koobana sahwi leeyahdo ayaan ugu soo kooba tixda sahwi leeyahda waxay tahdaa saamiyay habeen iyo dharar waan sahwiyeeyaa subaxdan ku eega qalbiga saami kacaya jacayl baan la suugnahay dartaas afi halistiya soortiina daayo biya lagu sabayaa saacad kuma maqnaado hurdada waan ka selilaa socodkeen socodkeen baryahan waan ka go'ay sahay kolay tahay saylan buu igiliyo asxaabo ka saahidi sawirceeda duuyada hadii la isu sameeyo waxa saaran gabigeed hadii saacabka lay saaro inaan yahay sida kuma samreyno wala socotaa suuradaadu kaliya ka roon sahay duuyad suuradaadu kaliya ka roon sahay duuyad ee sunta lay waraabshay iyo waxa saraya jirkayga wad ka soo mantahay jacayl baa ku saamixay maana dhibta run bihiisada kuma hayso waad ka soo mantahay jacayl waa ku saamixay anigana sursuur buu dhiga iyo kayma siiga lehe waa sidee safaraha cishkuga subax uu wacayna sixdaasuna agaasay ku eegtay ii aad daadihiyow gabaygii ku tuurtay haddana ka seexatay kan kale sahwi u raacisay inaad salaadii ka sahwiyeysoon meel joogta ba aanad isgarinayn ma soo yar dabacdayo ma istraynanka jacayl dhaba haya haa markaa sidii hore way dhaantay oo waa soo dabicday markaa aragtay dayaan waxaan dee gabaygan dambe ay aad ugu qaata markaa xilligaa xaaladdu caadi bay noqdeen mashaallah de sahwi baynu wada tirinaynaayo inoo sir inoo sheegay maxaa la yiraahdaa waan daadihiye markaa inantii inan ka yar fogaadayba sahwi u tiri inankii laga yar fogaado una sahwi message ugu dir gunti iyo gabagabadii barnaamijka hal abuur ka heer galay ayaynu abwaan ku sii siqaynaa waxaynu ku soo gabagabayn doonaa qalbi gubtay mise qalbi la gubay buu ahaa gabagii qalbi guba haa qalbi gube ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka hal abuur ka hirgalay intaynan u gudagelin qalbi gube maxaa la yidhaahdaa iyad halkan ka salaamaysaa abwaan halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda oo dhan baan salaamayaa wixii garanaya gaar ahaan cabdicasiis aadan kacaan maxamed salabaan diriye raggaas oo dhan wada salaamayaa dhammaan guud ahaanta koo dhan haye gabaygan maxaa la yidhaahdaa qalbi gube qalbi gube inaan baa inaan laga gubay inkastoo ay sheegtay igu tiri waa wax kalada haddana balaadigan ku daayay maxaa la gubayaa talo waxa la gubayaa bahalkan leeyahay qaadkan gabiga ka tiriyay oo qalbi gube caadi ah dadkeenii iyo dunidiini ma qalbi gubay marka gabaygaas ayaan tiriyay waxaan dadka markaas u tilmaamayay inaan wax allaale wax ku jira jirin bahalka hantideenii maanta bergi hore waxa jiri jirtay walaalka imii jooga haddaba u tagto istaahda awru doono adigoo magaalo jooga dukaan ka kacay warnaa tagu koranaya maxaan hayaa kaa quran hayaa maantana usbuuc walba mid duqaad ku cunaya bergi horen geela ma guunba xirada ka saari jirtay wax kale kama saari jirin kii baan arkayo taagan gebigiisa sideedaba saa u taagan waxaa kaloo jirta waxaa arkaysa tuulo aan dadku shaqaynba haddaan nin walba marduuf u qaadanaya xagga la keenay nin walba arhibiilayo lagu qoraya arigii oo somaliland ku faanaysay 20 sano halkan hantida ka hela waa arig qasada koowaad ee dowladdu waa arig kiina waa lagu cunaa markaasna dadka isla habalbalinaya sidan dee wax ka bedelaan waydubaha kaas waan aaminsanahay isagu dee hadii imika shidaal kala soo saaro qaadku baa labsanaya toobiyun baa loo saaraya inaga loo saarayo kana marka gabaygaasan ka tiriya qalbi gube leeyahdo bal qalbi gube iyo aynu wada eegna marxalada jaadkii qaadka isla marayaan iyo weliba intaa cuto inu caawa wacyi u soo jeedinaya maxaa dhacdaadihii gabaygaas xoranaya qalbi gubehan qaadkan dad iyo caawa qiraya waa qabar dadkiinii ku dhacay qaaqna kaga sii hadduu qaaca safreed baasho oo lagu qababaayo qasnad lacag iyo baan u qoray quruxsantii geel waqti qaali ay ka baxay qalaxsigiisii qamuyada iga haysa qalbigii ka baxaya ragsa quruuxa haystaan rabaa inaan u qeexaayin kasta qabaal buuxsato iyo gacanta qaadkeeda har qabow una adeegato iyo meherad qaabaysan oo aad qabanadu cunto iyo waaga qalacdiisa goortada ka dhaca tuumiso ee jeebka qarash beelo qeyriya waxaad korsataa qoomiyi ciile qabka iyo shageedkan dad iyo qaaday beedkii hantideenii qiimaha lahayd hantideenii cashuurtaba halkaa laga qabto iyo qaranka xooggiisa hantideenii qiimaha lahayd qoobyarihii ariga qaalmihii dheer ayay geyigan qoor kastaba joogay ee qisti kaleba aan loo gadayn qurgooday mooyaane ayaa caawa qaad kula ordaan
بود سیدو یه های هدوم مان تمیه یک قبضی قوس آیان های قب کیش جد کن دیو قاضی بیت کی عیدن که نی قیمه حالها قرن که حقوق جسد نیمان که کوک آفان هوب که این نبود قود نی قادر که لچیره ولی قدر بوری حین قرعه میره جان لقات کلا دیگه معلمین تی نقص بین نقدن و قاضی بیت و دیه کلمت کم قرعه جان لای قینن تراول است که واقعت هایی و قال یوسف یا قلم که جمسی جان سیار کار قوانه های قروش کسی بیحسدن قرح سیاسی قب کیش جد کن دیو قاضی بیت کی حال که وحش سیر عنی دور دنگریس کبیر یکات کجوتی نیستی؟ اسکمه چوچی نه وحش سمت رسیات چی بسنسا؟ و علیت سالباری لفتی سالباری خبر علاوه دریم که آرکه وح لعی وح کشته. اما ولی هنیانی چین ایو چوچی. انگریس قیانه دکو فهن. قات کی کینی قبرای واقعی دری. برای قریگاس علیت همر که ایقران غیر لعنتی دواکی قرشیه مقدعی. قفتم با قضاي هاي شو حقوقم كلجاي قام كان نهاية برجين أفريقيا قبضي ولقو قضي يا قاردة الدنيا ده متقو قرح سياسي قب كيا شجيت كن تديه قاضي بلد كي قب كيا شد تديه جيت كن قاضي بلد كي على له هو جوي لقاضنا يو محل رده حر حرتا قصة ليسن وانا يو قفل المحل هذا تصاله وان كهجم هذا علينا إن محل سعيد حسن محمد أبوان داده هي أويسك أن لقاضي قروح ذا بدله أدوان ولا كايجا مي هذا علينا قلت إيه جبي جبدي برنامج كهل أبور كهير كليبان كوجد يشرنا برنامج كا قروح ده بدل لو حا هيجا نقول شري حمسة شامة حمسة أوو به أنا جاي به هذا استارتي فيو يجون عاودن كهلا ناس دي أي برنامج كان كعنو جيسن لهاين أبوان دادي هي سوغان تيسا محل هذا قروح ده بدل لأن لو داعي لهين وأني جوا حمد حياة علمي موسى دادي هي برنامج كا يا أبوان دادي هي عاود مرتي يجوا هذا ما بهذا استارتي فيو سكدو ونحن ديجا تيجينا هين يشدلني ياري ككعشيفك.